munaasibadda ballaadhan ayaa ahayd mid xadhiga lagaga jaray isla markaana lagu daahfurayay garoon casri oo noociisu yahay mid cagta oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Garoonkani casriga ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxaa loo bixiyey walaalaha Togdheer Stadium. Garoonkani walaalaha Togdheer Stadium waxaa hirgeliyey ayaan la Cabdi Haashi iyo sidoo kale Mustafa Axmed Haaruun oo ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer. Munaasibaddani xadhiga lagaga jarayay garoonkani casriga waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer xildhibaan Maarig Bidho oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Mulkiilayaasha garoonka maya marti sharaf karo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mulkiilayaasha garoonkani walaalaha Togdheer ayaan la Cabdi Haashi oo ka warbixiyey waxyaabaha garoonkani casriga kaga duwan yahay garoomadii hore ku yaalay gobolka Togdheer. Ilaahay baa mahadiska leh. Sidoo kale waxaa halkan salaan kaliya laabo ugu dirayaa walaalka Mustafa Axmed Haaruun oo ah shakhsiga fikraddan markiis hore awalaan lahaa, kadibna aan ku walaaloonay inaan hawshaana ka sii midowno. Mustafa Axmed Haaruun baan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Intaad marka laga yimaado waxaan u sheegayaa dhalinyarta gobolka Togdheer in garoonkani uu noqon doono garoon ka duwan garoomadii hore, ka nidaam ahaan iyo ka qaab ahaanba. Waxaa kalean u sheegayaa inay naga heli doonaan adeegyo aad iyo aad iyo soo dhoweyn dheeraada iyo adeegyo hore aan garoomada hore lahayn. Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Farxaan iyo sidoo kale Cabdiqani Dhig oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer, isla markaana u mahad celiyey dhalinyaradii samaysay garoonkani. Garoonkan waxaa juhdi badan geliyey oo maanta marxaladan u marayo soo gaarsiiyey dhalinyaro reer Burco oo iskood soo xilqaamay. Maantii halkan ka magacaabi karo ayaa la Cabdi Haashi iyo Mustafa Axmed Haaruun oo ha labadiin inay juhdiga ugu badan iyo kharashka ugu badan iyo waqtiga badan geliyey aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runaantii dhalinyarada gobolka ee sportska maanta iskoodiga u tashtay. Maanta gobolku maalin sportskiisu ka wacan yahay iyo maalin uu ka wanaagsan yahay ma jiro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa garoonkaada aragtaana quruxda badan ee sharafta iyo qiimaha leh, dadkii hindisay ee maalkoodii iyo maskaxdoodii murugoodaba geliyey ayaa la Cabdi Haashi iyo Mustafa Axmed oo mahad celinayaa. Waa dhalinyaro soo kordhaya dhalinyaradii gobolka Togdheer, gaar ahaan sportski waa wax soo kordhay. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaa runtii sharaf yahay inaan furitaanka garoonkan walaalaha Togdheer stadium inaan xafladii kasoo qayb galo. Waa garoon runtii aad iyo aad u fiican oo ka duwan garoomadii hore ee Burco ku yaalay. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono garoonkana garoon santara oo lagu soo hirto. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada ay ka mid yihiin Ayaanle iyo Mustafa iyo dhalinyarada kale iyagu juhdiga geliyay ee garoonkan suurageliyey. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baa runtii u mahadsantiin. Runtii maanta waxaan halkan ku furaynaa mid ka mid ah garoomada ku soo biiray, garoomada ay dhalinyartu ku ciyaaraan kubadda cagta, garoonka walaalaha ee Togdheer oo runtii kooxdii walaalaha Togdheer magacoodii sita. Waa calaamad muujinaysa dadaalka iyo kartida iyo garaadka cusub ee dhalinyarada gobolka Togdheer ku soo biiray oo runtii maalinba maalinta ka sii dambaysa ay ka sii wanaagsanaanayaan qaabka kubadaha iyo wareegyada iyo jacaylka sportska dhalinyaradu qabto. Sidaa daraaddeed waxaa inoo ballan haddii ilaahay ka dhigo inaan garoomadan aan badinno si ay u badato isdhexgalka bulshadu, annaguna xukuumad ahaan mar kasta waxaan la barbar taaganahay dhalinyarta wixii maaragtay karaankayaga ah ka maamul gobol ahaan inaanu isgarab taagno, inaanu kala qayb qaadano wixii nabadgelyo darro aad dareentaan, inaanu boliiska idin amarro oo ay waxdi kala qabtaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.